kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya maanta waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble loo gudbiyay liiska musharaxiinta aqalka sare ee xubnaha gobolka ama gobolada waqooyi kuwaasi oo ah xubnihii ugu dambeeyay ee aqalka sare kuwaasi oo doorashada loo diyaar garoobayo oo lagu wado maalmaha soo socda inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hore waxaan ogeyn in inta badan ama guud ahaanba maamulada Soomaaliya ay soo gudbiyeen ama la doortay inkastoo qaar ka mid ah ama tiro cayiman ay weli dhiman yihiin haddaba waxaanu eegaynaa liiska maanta soo gudbiyay iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya saaka xilli hore waxaa diyaarada khaasaha ay keentay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde agaasimihii hore ee hay'adda sodonka qaranka Soomaaliya ee uu ra'iisul wasaaruhu xilka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isla markaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka bal xogahaasi ayaynu eegi doonaa iyo weliba saameynta Fahad Yaasiin iyo tallaabooyinka lagu wado inuu qaado iyo waxa uu ku soo kordhin karo xiisadii iyo khilaafkii cusla u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Jaamacu bal ugu horreyn soo dhow waxaan ku bilaabaynaa liiska musharaxiinta gobolada waqooyi aqalka sare ee loo gudbiyay ra'iisul wasaare Roble iyo xubnaha ugu cadcad bismillaahi raxmaani raxiim wa salaam iyo gudahanba umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan waxaan leeyahay salaamun laahi calaykum en marka la fiiriyo sida hadda en waarta warbaahinta aynu ku arkaynay waa la soo saaray liiskii xubnaha golaha en baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliland marka waxay ka dhigan tahay doorashadii ka socotay gudahanba qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya in maaragtay hadda natiijo ahaan marka la fiiriyo ay heer gabagaba ah aqalkii sare uu marayo marka in dadaal badan iyo maxaan ku ilaahday to suxulduub badan oo ay mas'uuliyiinta kala duwan ee dawladda federaalka ah ay sameeyeen haddii ugu dambeyntii si lagu wada qanacsan yahay oo bulshadii in ree Soomaaliland xamar ka joogtay ee magaca Soomaaliland watay iyo Soomaaliland ma matalan moqta iyo matalan marka ha iyaga is matalan hadii aad laakiin magaca Soomaaliland bay wataan haddii Soomaaliland waxa matali kara qof kale ayagu ay soo dirsadaan ee bulshadu ay soo dirsato yaa matali kara laakiin kuwan waa siyaasiyiin waxa weeye magaci umada wata marka waxay dooniba ha noqoto in runtii waxaad moodaa in qab in de isfahana oo wanaagsan oo de Soomaalilandku waxay kaga duwan yihiin Soomaalida kale waa dad wax kasta oo ay isla maraan hadana wax isu ogol weeyaan oo ismaarta isqancin kara oo dareemi kara waxa ka dhaxeeya iyo waxa ay wada leeyihiin iyo sida ay maaratay waxa ay wada leeyihiin ay u qaybsan karaan oo de taana waxa markaati cad maaratay Soomaali oo dhanba ugu filan dhismaha de Soomaaliland dowladnimadeeda iyo meesha ay gaadhay iyo maanta dunida inay kaga jirto marka la fiiriyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo isku tashiga iyo wax ahaanshaha dee heer aan maaragtay dowlada afrikaanaha qaarkood 50 sano 60 sano ay xorriyadoodii iyo madax banaanidooda haysteen aysan gaadhin inay ka gaadhay taasina waxa weeyaan waa wax soo ogolaanshaha wadaaha maaragtay wadahadalka tanaasulka ku dhisan tii un xagga ay ka muujiyeen iyo halkana ka muujiyeen oo wala isku garaacay awl hore ma ahayn waxa ay markii hore ay laba garab kala ahaayeen ma ahayn iyaga ma ahayn wax laba garab kala ahaa iyada ma ahayn waa la sameeyay laakiin way ka hayday hadda hame wax la sameeyay buu ahaa wasiir maareeya 10 goor yiri anoo dadan aadna waan ula xiriiraa mas'uuliyiinta dhamaantood intooda badan mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee xubnaha Soomaaliland labada gudoomiye maxaan ku leeyahay ee doorasho labada waan isma maqli jiray mar walba aduu isla soconay ama mas'uuliyiinta intooda badan waan isma maqleynay marka waxa weeyaan waxaan wax la sameynayay buu ahaa dad baa iyaga wax ka dhex raadinayay ee ma ahayn iyaga xurguf u dhaxaysa waxa la yiri waxa loo tartimayay ama loo kala saaray qaab maaragtay ku salaysan waxa la yiri walba oo jeegan iyo maxaan ku leeyahay iyo sidii kale wara ilaahay amarka dadkan iyaga meeshan jooga iyagu balaab maya idinku xaggan soo mara xaggan aad tihiin waa kaasa qaab noocaas loo ekaystiyey si yacni ay u sii kala fogaadaan haddana dee muhiimaddii
عقلك وانت شقيه انا انت سوي مادين او حقرد كي اي او هوغان سمين ليسو تناسلي ما انت سي ام بوق لاين او مارتي اد او وناغسن انا مارتي ايت هوشودي كو دمهستين يا مارتي صبحدي واتهي جامعو ليسك لا سو ساري كرسي او هوريا عبد الحاشا عبد الله قدمي عقلك سرا يا كو قرن وليبا وح لا ترتمي متينا حتى ويل يروس دحجيره لما تتميو كرسي ونمرك الوتر تمية يمعنى ليه؟ يمعنى يحيصي لانها يا محايت هاي صوابتا ما يستقل له احترام يا محاجر مايا كرسي عبد الحاج سيدي سوء معنى كله يا هابي ما يستقل كله يمعنى سوء كله يجيهم معنى كله صوابتا حقوقها قفك برادن ان فيلا صوماليا شوكتا أحد كدجالك أو أتكا أو قلف سنة أو خرارة أو ترد بدنا إلا جلين مالك فيلا صوماليا ما عبد الله فرماش اللو داري تقال كي أكو باللعبة وكو دماغ وقت وكو دماغ أفرتي السنة بقى دات كي ما ملودي اللي لدي قال مي أما دات كي اللي لدي قال مي يكو كاها تاسنا واح كلام ما هين جواري أو أن لرد قال من يا عبد الحاشي دقال لكو باللعبة شو بلان أو أنا فيلا صوماليا لرد قال من يا عبد الحاشي دقال لكو باللعبة وشيء ده يدنت اللي قاله أنا واح كلام ما هين هاي هاي إنه يا هاي أو ذي فاهين أو سياسة دلك الصومالية مدرر أسود دبر أذيعي وح أمارتي إن قرن ماذا الصومالية كهو سينا أنا أمارتي جلين لقنا أركي الصومالي ودن أكسون تهي كان مركوا كي وحن يركي إيه أدوار قنا إنسان إذا ككر الطور لها يلي يلي عبد حشوة غاقوة شواري ولك دي شواري مركي ولك دي واو ويقم يوار وكي ماشي كبه ها ده مركي سي لقلقلي واي يا جواري اوضاها اللو تشبيه جواري مركا سيفوض بكو بحي سوماها جواري مركو سيفوض كو بحي اوضاي واو ويقمي ويقن كيبا مركا ان وحو صور لطيو او قلبا ها رفشا دي بماشي مكسو قاري يسايا مركا وحاوي كرسي يسو وعلا ما تابتان عبد الحاشا عبد الله وليبا نيقا هدي وحلي قمق لايه سومالي ونو حنديه لها يعني انت وكدي من ايو وقتي بولي يهي بيان لو حتى لو لما ترتمي كرو يا وانا لو لا ترتمي ما انت انا لا ترتمينا وحي موجينيسا قيمها ايو مارك تايت معناها امد الصوماليات وقولي يهي ان عبد الحاشي عبد الله ايا شخصيات كلمتك يعني ما اها كلجي لكن ما انت مركي لي هذا هرمودك هيبدا قرنك الصوماليات مركي لي هذا واستانت كوباد وين عبد الحاشي عبد الله صابت سود عمري ياسا الى مالك ودبك قدي اما وعقلي استي انت وحو انك شقين يا قرنما الصومالي يا دولد نمديدا يو كل بهارك يو كل بماشي اي جوكتو يو كغا صومارتي شقين يو كغا سو قيب قادني marka isagu waa mudan yahay kuwa kale badan waa mudan yihiin in ummada Soomaaliyeedna inay is ixtiraamto oo ay is qiimeyso oo qof walba qiimaha iyo macnaha uu leeyahay la siiyo ya ku wanaagsan hadayna inagu is ixtiraamin oo keenna mudan ayna ixtiraamin keenna xun ayna qabannin ilaa ummada mid xun iyo mid fiican bay isugu jirtaa hadaan ka wanaagsanna aan la siduu wanaagsan yahay si la mid aan loo wanaajin ka xun aan ummada laga qabannin de waxa weyn waligeed meel ma gaarayno waligeed iyo waaqeedna sida aan baalay suu wada haysanay marka ummadu Soomaaliyeedna inta badan waxa leeyahay nin doorkeeda iyada un baa dubata oo maaragtay lugaha qabata marka abdi xaashi abdullahi waa ku hanbaliyeenaya waliba inaan la tartamin waa ku hanbaliyeenaya waa bogaadinaya gudahan xubnaha Soomaaliland hadda maanta liiska ku qoran iyagana in sidoo kale waan bogaadinaya in khilaafkii iyo isjiidkii laga dhex abuuray ee gacan ku rimiska ahaa isna meesha uu ka baxo oo iyagu ay tashadaan oo doorashadooda ay xor u noqdaan u madax banaanadaan kay rabaana ay keensadaan kay rabaana ay diidan waa mid ay iyagu xaq u leeyihiin oo dastuur iyo lama taabtaana dadbaas waxay isku dayeen in maaragtay iyada oo laga faa'iideysanayo in maxaa ku dhahay awooda dawladda si sharci darro ah looga faa'iideysanayo in la yiraahdo hebel waan jecelnahay hal yimaado hebelna ma rabno ah yaanu heeladka soo marin yaani in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay aqalka sare awood badan markii dhabta laga hadlayo dastuuriyan laakiin de looma baranin aqalka sare markuu aqalka hoose wax soo ansixiyo sharci ama sharci hindiseed ama hindise sharciyad ama nooc dooni baa noqdo nooc kasta oo xeera oo soo mara aqalka hoose uma gudbo sharcina ma noqdo oo madaxweynaha uma gudbo ila aqalka sare uu qalinka ku duugo ama uu celiyo waa hay'adda kaliya ee leh sida madaxweynaha inay mariso iyo inay diido sharciyada baarlamaanka aqalkiisa hoose uu soo baasmariyay hay'addi awooda lahayd ba meesha laga saaray
ولا عريامي مركا مهمدة وحيت هاي إن هذا نقابك وصعدان هاد مدو نقاب كهرب وتجمعوا هدي خلافكم إذا حوينا فرماج يو رئيس الوزراء الرابلة يسنجيل الحين ما دع له عبد حاشين كرسي كلي الوقر له واسو دع له هاي واسو رجل بهان له هاي وده سو كل مرة بواجهوه لكن أنت فرماش أود لها وحاوي ذلك وبدا إن حتى أوس استمارتي ترتمن أزيد وسن محنك ليس كسوق جرين يا أنت كلام ولا سوق ما أنا سوق جرين بقر شو هاها إحنا دولا هذا كور إحنا دولا ممكن فرماش ما يش يسكت قهوهين حيا هاي مركي واحد بالويه جاء وحوله اللي بوقتها هي ترتن كمسو قلي كرتي تذكر ترتبة وهذا موارن تاعي مواطن سومالي حقوق دستورية ودستور كسيجي الله نوسيجي ودلك سيجوجا ومجال دي سيجوجا أنا كمان ربع أو مرة بينا ترتن تو ما حنقول نتال عقد قاطو سد المليون تقاطو أما لا ما حنقول أنا كنت المليون كيما هرتن كسينا والله يا وحرته انا العقل هو دي شوف لان بانكا غدينا بالي احمد مدوب مو مره كنا الى سومالي لان بانكا غدينا يا قرشو اها مره تاسينا واخ معقوله ما اها اد بال ما سنت سايستو او اما او كوغول درستو اما او كسوبخو يعني يا كوينكسن ان لي يداهدو حقوق دي الله بانكا قادينا هدي هل قف حقوق لغا قادي او تنازلنا سومالي دم با حقوق دا لغا قادي وأنا أسكت ضيقي إن محمد قل عليه إن محمد قرشه وفشلينك هبل جون صادق جون مركب خلاف كرابلة إيو حوي مدحينا فرماج وفرصة بأنه قد عدى سومالي ونبا كفايدك ها يو سيدي ما علي قود لابوك وفايدستي سومالي ونبا كفايدك وحتى وحا كجرة ترتمياشا وكرسي سدح روحي ترتميان كمي دها وحاوي بروفيسي عبد اسماعيل سمات الرجي انت اللي قبولها سلاد هاي والله انا وحان تشعلان لها وليبا ساقنا انا لا ترتمي اي رمبا في عن نوته سببتو وشخصيات كأفراد معناها لي معناها سمينا يا يو كتيرا وانين دل كان يسوي السوحة القمي اسبا وان عبد حاشي يعني ان ما بربرقية يا لكن ان كده وين ايو او مركا الله فير يو قيم كا وكتشوغ ايو وحي او سومري صدن كيسا يسوي كام عدي سنة بحان قولها هذا كشاقي سنة يا هدنا انتا وحي انو تاقنا قد يقصو مالي النمو وقفك كلي يسوي وان وحي الاهين انت بدن قولها سومالي سومالي امال والبمري عقد ساري بلشد واحد كنا وشاي تاجنا هذانا ورباهين تعالم جاء يتم محل جاء أبا لتاجنا ورسومالي سيدنا ما نقضه ورسومالي سيدنا كم صعدته ورسومالي ضد كذي ما هيسته ضد كنا هابوها ضد كل حتش على ذا مج ميسان كله إمارة الدل كان كله يكو كياي إن عبد إسماعيل سمتر ما هي يعني إنا لا هو أقوم بان أولى هاي وواقعنا لكن أفعاشيسة يفعل كيسة يا مارتا إنهم موتينايا ومحنكو لها ذلك قفكو سوماليو انت بدن حلبة كده لانده هذا عبد حاشيو كلا والوه الكرا ايضو والوه الكرا وحالديه كرا كرسي يسو الدفاع عني دي حقنا ووليه انو كرسي يسو الدفاع عدو نيولو كرسي يسو الدفاع عني ادياد انها خير راه ينبا كرسي يسو الدفاع خير راه غير راي بكرسي قواد دفاع مركا لكن عبدي سوى كرسي قواد دوني سوى سوى كرسي هذا وطرتما يدوني ده كيسي هو رفت انه سي دفاع عزوما كهر مويل مويل عقا الله ها عبدي سعيد سمتر ها سمايا سوى قدوني يحتا تطفي يو قدوني يا مركي اللي قاعد حل قيلا شن مارت اي ميشي مكانتو مركاسي صباحان مركا عبدي اسماعيل سمتر انوان وحنديه الاوليبا يان لالتر تمن بردهي لها سابتو اوضي سوماليات ويا ارقا ابون يهانا دلك يددك سوماليات با اوباهان عبدي اسماعيل سمتر ان دلك يددك سوماليات يا اوباهان لكن عبد اسماعيل سمتر سوماليا وحي اوباهان هي وكليا مركو دينتا ان لو خبارو لكن ما انت اقونتي سا خبرتي سا واي ارغنمديسا ان فهمكيسا سياسه ان لغا فايديستو يو مارتايتو مودن يحي وحان كو تلمامي كرا guddigii doorashada ee waagii hore inuu ku jiraan filaya guddigii khilaafaadka san jecelahay yaani waa iga dhan saaran tahay laakiin dadkii majaraha u hayay buu aha saasoo tahay maalmihii doorashadu ay dhamaatay maxaa Cabdullaahi Farmaajo la doortay qofkii u horeeyay ama qofkii labaad ama qofkii koobaad
ee mucaaradada iyo ninka dalka ma wadi karo waa sa dhawrayna yiri aragtida eega muuqata isaga oo marka cadeymo iyo daliilo soo qaadanaya yu aha anuu marka aragtida noocaas ah een waxa weeyaan runtii ma kuma diidanayn oo ma dhaliilsanayn laakiin waxaan islahaa yar bal odagu waa degdegayaa waxa way soo bixi doonaan anuu inkastoo marka xilliga iyada siyaasiyiinta soomaalida kii hoggaanka qabtay iyo kii kaleba anuu dee kolley mid unbaan ka taageersanaa runbaa fiican moogtahay oo marka ii muuqday waxqabadkiisuna uu ii muuqday oo aan islahaa alleylehe maanta marka la fiiriyo yacni taageero maaha laakiin aragti ahaan markii ii muuqatay shariif sheekh axmed baa ii muuqday oon islahaa markaa waa qofka ku habboonaa markuu farmaajo soo baxayna ma bushinin oo ma dhihin balaaya soo baxday marka odaygu waa mudan yahay maxaan ku dhahay cabdi ismaaciil samatar aad baa maashantahay waxaan jaamacaan halkaa ugu gudubnool musharaxiinta gobolada waqooyi waxaan u imaanaynaa fahd yaasiin ninkii awoodda badnaa ee lagu tilmaami jiray mulkiilaha dowladda isagoo wuu ahaa isagoo oo waddanka ka maqan buu ra-iisul wasaare Roble oo weliba aada loogu tirinayay fahad inuu ahaa raggii soo xushay Roble inuu ra-iisul wasaare noqdo ninkii waxa weeye meesha keenay ee awooddiisa meesha ku keenay yaa waxa weeye waxaa xilka qaaday ninkii uu keenay isagoo weliba dalka ka maqan waa kii waxa weeye uu gaaday maalintii dhaweyta Jabuuti laga celiyey ka noqday diyaaradii kale haddana maalinta dambe xagga tagay soo kacday Muqdisho dhibaata timaadeen muu la soconin intaa waxaa lagu eedeynayo oo loo saaray ra-iisul wasaaruhu inuu diidan yahay saa ku yimaaday baa la yidhi bal imaanshihiisa iyo waxa uu la iman karo iyo saameynta uu leeyahay ninka haddii aad waxa weeye xoogaa aniga daawadaasha aad noo faafayso maya xilli uu saamayn lahaa way jirtay fahd dooro baalashii laga rafay hadda laakiin wax uu soo kordhiyay maya farmaajo la qabowga si u tahay oo dee awal hore nin degan maahayn farmaajo oo nin garabkiisii midig iyo maaragtaayto uu ka maqan yahay ba ahaayeen yuu ahaa marka farmaajo bay laabqabowsi u tahay mooyaane wax sharciga khayraho maanta uu leeyahay iyo ciidan uu xukumo iyo cid wax weydiinaysaa ma jira marka isaga iyo farmaajo filada isla meeraystaan isla meeraystaan mooyaane laakiin in diyaarad khaas ah ay keento ciidan uu madaxda ugu yimaada waxa weeye garoonkii oo la kaxeeyo madaxtooyadii la geeyo taas ma muujinaysa ninkan weli inuu awood leeyahy maya ma muujinayso maleeshiyadii farmaajo hore u samaystay meesha joogtay magacyada lahay duufaan iyo dhurwa iyo maxaan ku dhahay magacyada noocaas lahaa waa kuwii kuwaasina ma aha ciidan qaran maaha waa maleeshiyaad ay iyagu samaysteen buu ahaa oo maxaan ku yidhahdaayto mar hadduuna askarigu dad badan baa laga yaabaa eragan maleeshiyaad inuu dhibo waa run waa maleeshiyaad sababtoo askarigu hadduuna sharciga dalka u hoggaansamaynin ee uu qof aragtidii iyo rabitaankii ku shaqaynayo waa maleeshiyaad weeyaan maleeshiyadii maxaan ku yidhahdaayto cabdi xasan cawaale qaybdiid tii muuse suudi yalaxow tii maxamed kayre afrax allaha u naxariiste cismaan xasan cali caato axmed cumar jees ninkii la dhihi jiray maxamed saciid xirsi morgan shaati guduud maxaan ku yidhahdaayto maleeshiyaadkii ay lahaayeen waxba kama duwana askari aan ciidanka qaranka soomaaliyeed si rasmiya amarka dastuuriga ah ee saraakiisha ciidanku ay bixinaysa aan ugu hoggaansamaynin askari qaran maaha waa askari waa maleeshiyaad waa hogaamiye kooxeed ciidan uu leeyahay weeyaan meeshuu rabaa markaa ha ku weeraro ama ha ku qabsado ama ha layska celiyo laakiin waxaa jooga villa soomaaliya ma aha ciidan qaran maaha ciidan qaran hadday yihiin waa inay awaamiirta iyo dastuurka dalka soomaaliya u yaalla waa inay u hoggaansamaan waa inay ixtiraamaan shacabka soomaaliyeed ee ay mushaarka ay qaadanayaan laga soo aruurinayo gaar ahaan shacabka Muqdisho ma garatay marka annagu waxaan u naqaanaa askar iyo ciidan dowladeed ciidanka maxaan kula isteelaha qaranka ee u xidhan sida uu waajibkiisa marinaya laakiin askari maanta inta anigu aan amro meel heble ku duul intaan dhaho soo ku duulaya soo burburinaya baabuur maxaan ku yidhahdaayto kolba meel kula cararaya oo aniga amarkayga un ku shaqaynaya ciidan qaran meeha waa ciidankii jaamaca wey waa tahay jaamaca umaadsan tahay dad ka falanqeeya arrimaha soomaaliya waxay qabaan in imaanshihiisa madaxweyne farmaajona ay wax weyn u tahay Roblena ay culays ku tahay bal ka waran haka yaabe wax uu soo kordhinayo haba yaraatee ah dooro baalasha haddii laga rafa miyay buubi kartaa ninkan markii hore wuxuu ahaa
إن فرصتها تشري بدن وساعدية كو دلكوا حصلونا وقسكي يقلان الكيسيات صديد واحد بدن بالحيرين يجي وواحد بدن بأمارته حصلونا ده يدتك قيمين يين صار قرن تي ولا سلسو قدبه وحال أركي ماشان دتك شو جا حمان مويان وناك بأني سلاحين أوكي رئيس الوزراء محمد حسين روبل قال أمدن قلف سن إنه قاتو وحيابها كو كلفي وحاو أركي فيلا الصومالي وناك وحل إلى هذا إنس أقولن وحلو قد أو محامكو إلى هذا أي فهمي كرتابة إنانو تشيرين بأ صار قرن كل واحد فهم يسأله تاي أم إن الله يسلك قسطه بارش أنا الله يسقرفه أنتي مركا يسأله بارش أنا لا قرفين إنك سوين بارش يسقرف من نبى يسأله بارش أكرفه سما قرن مركا ورم فرماشة وحبو تريا قلف كيساسة وحبو تريا لكن محندي لها إن إلى حد أمن يحصلوا نذا مجال هذا مقدسه والإلهية إن كستوا رجب بدن أنا كغبين إن أمن جاس وسي إلى شم الدونه أو تجابوين يسكت ضيال الله سمينا يو حدنا هذا أمان كعيدا كبلس كسومالية إن تلس كذا سرع ووهر جنال الحجار إن عيدا كهذا نبص جدا يسردون كقرن كسومالية إن أجاسم كوسر ريا جنال بشير قابة تليها عيدا كحوق ذلك سومالية جنال أذواء إن جنال محن كل هاي تشبده محنكو إلى هايتو إن هي أسلوب تحكمي دمان ترى يا شو أنا شرعي وهو جان سمان وأنا يدل كذا يدد كذا أمني جيس أي كشجع يعني شخص شرعي يمد ما أنت أنا بحية ولبا أي صورة قلت هاي إنه حمانكو بحو ووناك أوسو كبحن وإن أنا لقى دورانن محنكو إلى هايتو قرني ماذا إيه هي بدأ دلك أولي إيه هي شخص هو حكيمة كل إيه هي دستور كا وكل يمد إنه هو جان سمو هدو إسا كوس عنوه تقف ولا بقف بالنقطة يا بالي سي بي بي نوا بركة عين حتى الجزيرة كويدي قناة دم وقورين حجالي نيو ما قرنا قال هاي في لا سوتها هنا حالا أكوابور سوي قدي هتل قل هتل هيل بكسو قورتي قل حاجة كسو قورتي حواقي ماشي لقود قناة يا عنا هلا قبتي سوما مخ راب لقبت ها من هتل هذا جزيرة أوكر هتل جزيرة أوكر حالا قود قناة darba halka fadhiya shans afar sano ay fadhiyaan hotel jazeera degan yihiin heenki waxa laga yaabaa inay $300 ku baxayso lacagta meesha inta laga keenaya ninkaas markaa wuxuu aaminsan yahay ilaahay ba farmaajo muyaana aadana kale inuu saabuurin dadka kale ay xayawaan yihiin maana walba inta soo istaagay waxay ku leeyihiin ninki ilaahay inoo abuuray inuu ino hoggaamiyo yaa laga hor yimiyo dambi ka weyn ma jiro een maxaan ku imaraad baa la hadlayo dambi ka weyn ma jiro kenya la hadlayo dambi ka weyn ma jiro een gunti geejiyay ila oo gunti ki u soo juudayay askarta Ethiopia maxaan ku ilaahay taaladi loo dhisay askarti kaara mar dhal lagu laayay ya maxaa abdullahi inta u bax weyn xambaarsaday buu dhigay markaas waliba u soo juuday meel walba ku jirtaa waxa laga boga villa Soomaaliye ku jirtaa ninki yaani danaynaya muqaalkaasi yu ku jiraa samaagar ki noocaas aan waxay leeyahay waa sharfan yahay ki maxaan ku ilaahay to guntiga een maradii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliye bii shaalka ahaa uhuur u xidhin waxay dhahay waa gunti geejiye mar waxa way aqaliyad maaragtay aan laga soo gudbay xilligeed aad mudan la isticmaalay marka fahad waa yimid ilaahayna nabad buu ku keenay haduu dhumasho ku yimid iyo haddii waxaan ku ilaahay to bilcayaan ku yimid ba een waa jooga hadda waxay doonay waxa noqotee laakiin anu waxaan aaminsanahay oo leeyahay wax u soo kordhinayo haba yaraatee haddii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan isku dayaana deen iyaga u taala meeshay ka galaan ya problema ka galahaya nimba wuxuu yiri cirkan soo duminaya moqti soo dumiyo meesha aad uga gashan ka geeyay ha marka waxa weeyaan shir gudi amni qaranna amni qaran shirka gudiga amni qaranku wuxuu qabsoomi kara marka shanta maamul goboleed shantooda madaxweyne iyo afarta ciidan ee ka jirta afartooda taliya mid walba waa 20 taliya 25 miya 25 ka taliya ciidan ee dowlad goboleediyada iyo shanta madaxweyne 30 Soomaaha markay 30 kaasi soo haadiraan in la amniga qaranka Soomaaliya laga hadlayo moogta laga ma hadlayo amniga qaranka ee amniga villa Soomaaliya laga ma sheekaysanayo ee amniga qaranka Soomaaliya marka laga hadlayo waa in 30 ka xubnoodi marka ay yimaadaan ay sidoo kale yimaadaan wasiirada ku qoran iyo taliyayaasha ee ciidamada heer qaran ee afartooda taliye iyo maxaan ku ilaahay iyo intii weheliisa iyo maxkamadihii
ciidanka markay yimaadaan oo dhowr iyo ku dhawaad 100 qof ay soo timaado markaasa shirka amniga qaranka Soomaaliyeed yaa laga hadli karaa mooyaane afar nin oo qol ka soo wada toostay in maxaan ku leeyahay amniga qaranka Soomaaliya kama hadli karaa hatta amniga villa Soomaaliya kama hadli karaa aad baad u maasan tahay jaamac wehegaag daawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.